daawo dhacdooyin argagax leh iyo weerarada nimiriyaal soo weeraray quusayaal ugaarsanayay. Ninkan Ilaahay ayaa si mucjiso ah uga badbaadiyay nimiri soo weeraray oo ku dhuftay laashkii uu saarnaa. Mucjisooyin ayaad ku arki doontaa inta daawanaysa muuqaalkan. Haddii aad muslim tahay, ha hilmaamin muuqaalkan inaad like saarto una sii share gareedo dhammaan saaxiibada friendiska kula. Sidoo kale ha hilmaamin inaad afkaaga ku carfiso saliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Sanadii 2019 kabtan lagu magacaabo Reked iyo saaxiibadiis koox ah oo uu hogaaminayay ayaa safar ugaarsi ah ku aaday xeebaha bari ee Carolina. Ayaga ujeedkoodu wuxuu ahaa inay soo ugaarsadaan kalluun caadi ah, laakiin mid ayaga kamid ah ayaa si qalad ah wuxuu u soo ugaarsaday nimiri aad u weyn oo dilaa ah. Ma aysan sii dayn ee meel dhow ayay keeneen. Halkaas ayayna ka bilaabatay dhacdada ka nixisay kooxdan. Kabtanka ayuu dhaawacay, laakiin si fudud ayaa kabtanka dhaawiciisi loo nadiifiyay. Kabtanku nimirigii waa uu ka aarsaday oo hameenkaas asaga ayuu ku casheeyay. Waxaa la sheegay in nimiriyaashan ugaarsada ay dhiigga ama dhaawaca masaafooyin fog ka soo ureeyaan, sida ka dhacday meel u dhow xeebaha Miami ee gobolka Florida. Waxay kooxdan ku ugaarsanayeen nimiri yar oo dhaawac ah, isla markaasna waxaa ku soo baxay nimiri aad u weyn. Isla ilbiriqsiyadii dhinac walba waxaa ka soo galay nimiriyaal aan tiro lahayn. Cabsi iyo argagax ayaana soo wajahay. Hey, you see it? Yeah, another shark. Oh, look at the shark trying to eat that shark. Look at that! Holy. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Pardon my language, but holy. Did you get that on video? Oh my god. Oh. Oh my god! There's any Here, more. let me help you. You take any part of that. Wow. Wow. Ladies, I've never seen anything quite like that. Okay.